runtii waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u soo jeediyo. Muddadii aan wasiirka ahaa, wada shaqaynta wanaagsan iyo howlaha dardargelinta leh ay wada wadaan wasaaradda shaqada iyo guddiga ee ku saabsan tayeynta shaqaalaha rayidka. Xeer Ra'iisul Wasaare Number 86 qaraarkii Golaha Wasiirada, waxaan kuna soo baxay Xeer Ra'iisul Wasaare Number 86 ee ku saabsanaa tirakoobka shaqaalaha rayidka ayaa gabagabadii kaas maray. Ayaan maanta wejigiisii labaad shaqaalihii garsoorka iyo kuwii kale oo aan fasaxyada ku maqnaa oo muddo usbuuc ah aad waqti geliseen aad ku soo gabagabayseen waa idinkaga mahadcelinayaa. Ulajeedka ugu weyn oo loo sameynayo tirakoobkan la hubinayo waxay tahay in ay shacabka Soomaaliyeed annagoo ku shaqaynayna dalkan saa ogtihiin waa dal kasoo kabanaya muddo dheer dhibaatooyin fara badan, annagoo ka duuleyna aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee ku saabsan isla socotiin in ciidamadii qarankana la habeeyey dib loo habeeyey, ayaa hadda shaqaalaha rayidkana dib loo habeeyo tiyada kor loo qaado. Sida guddoomiyaha oo ka sharqamiyey, ulajeedka weyn waxay tahay in la sameeyo keed dhexe oo laga maamulo shaqaalaha rayidka ah, keedkaa dhexena meel fiican ayuu marayaa. Waxaan rabaa inaan kula dadaarmo xubnaha guddiga iyo guddoomiyaha iyo dhammaan wasaaradaba wasaaradda shaqada, horta wada shaqayntaas in la sii wado lana sii kobciyo in ay mataqaanaa shaqaalaha tiyadooda kor loo qaado. Waxaa ka soo baxay qaraarkii tirakoobka madax ka tirinta shaqaalaha rayidka, go'aamadaas ka soo baxana in la dhaqangeliyey oo ku saabsanaa in dadka qaar magdhow laga qaaday, kuwii qaarkii maaragtay dhowrka meelood lacagta ka qaatay. Arrintaas aad aan uga mahadcelinayaa guddiga dabagalka ku sameeyeen. Waxa weeye in ay dareemaan canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed, dadkaas masaakiinta oo lacagta laga qaaday oo ay la siinayo civil servants ama shaqaalaha dowladda iyo dhinac kastaba. Qofka hadduu hordal u shaqeeyo inuu noqdo civil servants ama ciidan noqdo ama mas-uul noqdo waa wax nasiib ah oo Ilaahay fursad u siiyey weeye. Waxaa la rabaa marka lacagtaas masaakiinta laga qaaday oo canshuur bixiyaasha laga qaaday in sida saxa loo isticmaalo, inaan soo afjarnay shaqaalihii la oran jiray shaqaalaha cilan ama ghost workerskii. Macnaha waxa weeye aad iyo aad u muhiim weeye shaqaalo dambe oo ghost workerska ah. Waxaa in shaqaalo uu fasax dheer isaga maqnaado iyadoona fasax jirin, in mataqaanaa bikaas waxa weeye annaga waxaan ku shaqeynaa aragtida madaxweynaha. Ulajeedku wuxuu yahay in shaqaalo tayo leh oo aqoon leh oo khibrad leh. Runtii intaan joogo wax badan ayaan ka bartay howlaha wanaagsan aad haysiin, waa aynu ku garab taagnahay. Waxaa idinka codsanayaa marka oon rabo inaan la wadaago muhiimadda tahay in la ogaado ummadda Soomaaliyeed si ay kalsooni nooga hesho, si ay ummadda Soomaaliye u dareento dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha kasoo qalinjibinaya inaysay u dareemaan aniga intaan guddoomiye aadan kula hadalnay in shaqaalo dambe oo dowladda federaalka Soomaaliyeed aan loo qorin hadduusan soo marin tartan furan oo baahsan oo qofka kartidiisa iyo aqoontiisa ku gaaro. Taas waa midda kaliya wax lagu gaari karo. Waxaan ku faraxsanahay in guddigu ka shaqeynayo habraac uga mahadcelinaya guddoomiyaha, habraacaas oo la geyn doono golaha wasiirada marka aan soo marno. Ulajeedka ugu weyn ee taa waxay tahay inay dareemaan shacabka Soomaaliyeed in qofka ku fadhiya kursigooda miiska ama shaqaale dowladeeda inuu ku fariistay aqoontiisa, kartidiisa iyo mataqaanaa isu ku fariisan xildhibaan baa i waday, wasiir baa i waday, qaraabaan ku imid, eex baan ku imid, waxaasoo dhan waxa waa in lasoo afjaro oo waxyaabaha u sameynayno keydkan dhexe weeye. Mr. Guddoomiye, aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Midda ku saabsan shaqaalaha cilan, haddii Ilaahay idmo, waxaa muhiima waxaa jira waxaan jeclahay dalkan meel dheeraan ka nimid. Runtii guddigaana wuxuu ku soo shaqeeyey iyo wasaaraddaba xeer, runtii qofka markuusan garanin meeshu ka yimid ma garanaa meeshu mataqaan u socdo. Ani waxaan ka maqraati kacayaa guddigan shaqaalaha rayidka oo saldhig u ah oo mataqaanaa iyaga ay leeyihiin wasaaraddana u sheegay dhowr jeer. Wasaaraddu siyaasadda ay leedahay iyo qorshaha istraatiijiga ah waxaa weeye wasiirka keliya ayaa uga mas-uula, guddigu isaga ayaa shaqadiisa hoose oo maamulka isaga ayaa iskale una madax bannaan inay dadka Soomaaliyeed fahmaan weeye. Waana ku dhiirigelinayaa arrintaas supervisionka wasiirka keliya ku leh. Waxaan rabaa inaan u sheego inaan uga mahadcelino duruufihii adkaa ilaa 2006
lambarteen lagu dhisay ku soo shaqeeyeen qaarkood dib dhig ka soo gaartay qaarkood mataqaanaa naftooda khatar ku gashay inaan marna la ilaaweyn habkaas ugu soo shaqeyso madda wasiirku wayda ogyahay waxayda ka codsanayaa marka waxayda ka codsanayaa waxay tahay transparency arrinta daahfurnaanta leh arrintaa daahfurnaanta leh in shaqaaluhu dareemaan qofka inuu kartidiisa aqoontiisa ku helo guddigu meelo badan ayuu gaaray hadda HRMS-kii ayay wadaan oo dhageyn doona dhammaan keydka dhexe wasaaradaha hay-adaha dowladda oo aniga wasiirkiina lagu xiri doono iyo guddoomiye lahaan doono super users aan ka ogaanayno wax walba ka ogaanayno waa horumarkaan ku tilaabsanayno shaqaalaha cilana aniga guddoomiyaha ka fariisan doona guddi baa loo isku dhafayaan u diri doonaa soo ogaada xalliya anigu laakiin waxaa idin ka ballan qaaday intaan wasiirkiina ahay guddoomiyahana shaqo wanaagsan naga wada dhexaysay guddiga in mar dambe anigu waxaan taagnahay arrintan waa arrin aad u caddeynaya weeye in shaqaalaha Soomaaliyeed lagu qoro kartidiisa aqoontiisa inaan soo afjarno arrintaas in mar dambe dareemin in heblaa ay watay arrintaas guddiga isku raacnay habraac bay ka shaqeynayaan mahad ballaaran ayaa u jeedinaya guddiga mahad ballaaran ayaa u jeedinaya wasaaradda shaqada arrimaha bulshada waxaan jeclaan lahaa agaasimaha wasaaradda shaqada waa jooga garabka qabso la shaqee guddigu waxa weeye waa wasaaraddu waa hal in laga wada shaqeeyo horumarka shaqaalaha tayada kor loo qaado haddana World Bankiga meelo badan markay reportka arkeen aad bayna ugu farxeen waxaan dhihi lahaa aniga aad mar walbaba guddiga ma hilmaami doono iyo wasaaradda shaqada wada shaqeynta wanaagsan waxaan rajaynayaa sanadka dambena waxaan rabaa inaan laak record gareedkan sanadka dambe iyo ilaahay hadduna soo cesho iyo haddii ilaahay waxaan ku dadaalaynaa in guddiga xarun uu leeyahay oo uu ku shaqeeyo oo hadday tahay shaqaalaha rayidka aan rabaa inaan inta aynaa inay dhibsan doona laakiin mas-uuliyadda qayb inay qaato fana la raadiyo aan u ogolaanay shaqaalaha in qayb laga gooyo si guddigu u helo xarun uu ku shaqeeyo arrin muhiim ah arrintaas waa ku garab taagnahay waana ka shaqeynaynaa.